كاريرس السيخاتومو وحان دين لاي هاي دولد باد يالتين ميسانيد له شقين السا برشت كل شقين السا مركا كالسولي ديني يو وضا شقين تي وسارة المالية دي دولد دي نبا والا يدي كفر ديا ادي اد بادو محمود حانو مهد علني يا دمان تيم كي غلس كل شقيي غريم مدي كو شرعي غان كا حانو تشوبنا غلاها بارلمان كا اس السيخاتومو ومانتا اي كرد عدي runtii ansixintii ugu dambeysay ee shuruucdii maamulka maaliyadda ashuuraha maali ashuuraha xeerkii ugu dambeeyay ahaa miisaaniyadii 6 bilood lahaa 3 bilood ee soo dhaafay 3 bilood ee soo socda oo ahaa xeerkii shanaad ee golaha baarlamaanka oo ansixiyay maanta waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhamaan xildhibaanada gaar ahaan gudiga dhaqaalaha ee arrinta aad noogala shaqeeyay shir gudoonka oo iyaguna sidii ay baarlamaanka isugu keenay lahayn ama shirarka u abaabuli lahayn gacan weyn ka geystay xildhibaanada oo iyaguna doodahooda iyo maaragtay arrinta sidii faahfaahinteeda hoos loogu dhaadhici lahaa doodo badan ka geystay oo wixii ay ku dari lahaayeen ka saxay ama ku kordhiyey waa guul bay noo tahay haddaanu nahay tiimka maaliyadda ee reer SSC Khatumo runtii last 3 bilood ee la soo dhaafay bishii 10aad 9aad ama 10aad 12aad iyo bishan maanta 30ka oo December ah intaas oo dhan aanu habeen iyo maalin ku fooganayn inaanu aasaaskii gundhiga u noqon lahaa xeerarka cashuuraha iyo maaliyadda maamulka maaliyadda ee SSC Khatumo waxaanu mahad celinayaa dhammaan tiimkii la isku shaqeeyay qareemadii ku sharci yaqaanka ahaa kuwa khubarada ahaa ee ku aqoonta u lahaa xeerarka maaliyadda iyo cashuuraha dhammaantood waanu mahad celinayaa hagaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Saciid Biyaantuug oo isaguna ah runtii noqday xubin aad iyo aad muhiim ah oo ka mid ah tiirarka wasaaradda runtii ay maanta ku taagan tahay waanuna nasiib badannahay inaan dadka noocaas taalantka ama hibada u leh shaqada iyo aqoonteedina leh aanu maaragtay ka wada la shaqeeyo aad iyo aad baan dhammaan ugu mahadcelinayaa marka reer SSC Khatumo waxaan idin leeyahay dowlad baad yeelateen miisaaniyad leh shaqaynaysa barshad ku shaqaynaysa marka kalsoonideenii iyo wada shaqayntii wasaaradda maaliyadda ee dowladdiinaba waa la idinka fadhiyaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan ganacsatada arrimaha bulshada ciidamada turbataariyada kuwa xuduudaha jooga ee cashuur ilaalinta u qaabilsan waxaan idin faraynaa shaqo hufan waxqabad fiican iyo howlkarnimo.